Somaliland oo ugu dambeyn ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dacwad culus oo ka dhan ah u gudbisay qaramada midoobay midowga Yurub igad iyo jaamacadda Carabta. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dawladda Mareykanka oo sidoo kale dacwadii horay ay Somaliland ugu gudbisay oo ay dacwadda ka ahayd ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaab la yaab leh oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro aysan filin ay uga jawaabtay. maalintii saddexaad magaalada Laascaanood waxaa ku sii qulqulaya diyaarado sida wufuud kala duwan oo ka yimid magaalada Muqdisho. dadka ku sugan magaalada Laascaanood oo dhan ayaa soo dhaweynaya wafdiga kala duwan ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hordhiciisa ah ee sii tagaya Laascaanood. magaalada oo dhan waxa ay noqotay calankii buluuga ahaa iyo midkii Laascaanood ama midkii SSC Khaatumo oo magaalada dhan lagu xardhay. haddaba daawadayaal waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sida ay suurtagalka ku tahay dacwadda Somaliland ay gudbisay iyo hanjabaadii horay Somaliland u gudbinaysay oo ay lahayd ra'iisul wasaaraha diyaaradiisa waan ridaynaa oo markaan dacwo ay ashtaka isku bedeshay. ragii booteynayay ee lahaa diyaaradaha waan soo ridaynaa ee maanta haddana jawaabta ah waxaan fariin u diraynaa caalamka leh ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan dacweynaynaa. barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qodobada kale aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ugu dambeyn madaxtooyada Soomaaliya oo soo saartay bayaanka ku saabsan shirkii uu dhawaan iclaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. waxa ay casuumaad u dirtay madaxda dawlad goboleedyada waxaa ka maqan madaxweyne Axmed Madoobe. qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo sidoo kale sidii xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan dawladda ay filayeen si ka duwan noqday. fariintii beesha caalamka ay horay ugu dirtay dawladana aysan ka dhex muuqan in dalabkaasi la aqbalay ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa iyo maxaa ugu muhiimsan war saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena iskula daawan doonaa oo aan idinkugu hayaa. soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalkan inaad like-ta noo wada saartaan. waa inoo muhiim si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. fikirkiina iyo aragtidiina ayaan sidoo kale u baahannahay. soo dhawaada saaxiibayaal wadadii aynu ku geli lahayn 300,000 ee saaxiib ayaan sidoo kale ku soconnaa. hambaliyada isdaba joogga ah saaxiibada igu hambalyeynay inaan 250,000 xirnay waa ku mahadsantiin saaxiibayaal. saaxiibadeeda cusub waxaan leeyahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada. kuwii horay ila joogana waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo qalbiga idinka ogsooni. haddaba barnaamijka aynu u guda galno. horay waxaynu u ogeyn Somaliland inay lahayd ra'iisul wasaaraha diyaaradiisa waan soo ridaynaa waan weeraraynaa Xamse kuma dhaco suurtagal ma ahan. Xamse waa nin fulay ah ay lahaayeen. laakiin markii ay arkeen in ra'iisul wasaaraha wafdigiisii kuwii ugu dambeeyay ay baxeen oo ay dhagta ka maqleen in maalinta beritoole ah oo sabti ah uu ra'iisul wasaaruhu tagi doono magaalada Laascaanood. maanta waxay dacwad culus oo waliba luuqad adag lagu qoray u direen beesha caalamka qaramada midoobay midowga Afrika igad jaamacadda Carabta iyaga oo raba inay hor istaag ku sameeyaan socdaalka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. warqadda waxa lagu yiri waxa aan ku baaqaynaa qaramada midoobay midowga Afrika igad iyo jaamacadda Carabta inay ka hortagaan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood oo ka tirsan dhulka Somaliland. waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay tixgeliso amaba ay ra'iisul wasaaraha u dirto fariinta ah in dalabka ama socdaalkan uu noqdo mid uu ka joogsado. Somaliland ayaa sidoo kale caalamka waxay tusaysaa oo ay leedahay haddii ra'iisul wasaare Xamse uu taga Laascaanood halis iyo dagaal ayuu horseedayaa. dhiig inuu daato ayuuna socdaalkan u socdaa ee ra'iisul wasaaraha hal celiyo. raggii shalay hanjabayay ee dagaalka ku baaqayay ee waxbaan soo ridaynaa lahaa magaalada banaankeeda ayaan joognaa. maanta waxaa muuqata in wixii oo dhanba isu bedeleen markaan dacwad. dhinaca kale halkii Somaliland horay ugu hanjabtay maanta garoonkii diyaaradaha ee magaalada Laascaanood sidaad dhinacayga ka aragtaanba waxaa lagu diyaariyay eeyaha wax lagu baaro ee hubka iyo sidoo kale rasaasta uriya. waxaa laga hadlayaa in fal dambiyeed weyn uu dhaco
xitaa waxaa la diyaariyey eeyo u tababaran inay yacni arkaan ama ay uriyaan rasaasta iyo waxyaabaha qarxa iyo waxyaabaha wax dhibaatayn kara intaba magaalada ayaa lagu diyaariyey iyadoo magaalada la kala xiray saacadan aan idin la hadlayo waxaa la joojiyey gabi ahaanba isu socodkii gaadiidka shacabka ay lahaayeen iyadoo loo sheegay magaaladii iyo sidoo kale dhulkii reer SSC Khaatumo in loo raadinayo inuu noqdo dhul madax bannaan oo dawlad goboleed ah kana madax bannaan Somaliland inteeda kale sidaas daraadeedna ay iyaguna u hoggaansamaan nidaamka dawladnimada ee curdanka ah soo dhaweyna kala duwan oo cajiib ah ayaana ka dhacay guud ahaan SSC Khaatumo iyadoo waliba magaalada Laascaanood maanta ay la ciirciirayso wafdiyo kala duwan oo ka kala yimid shanta gobol ama shanta qaarad ee caalamka walibana dhammaantood waxa ay muujinayaan in farxad ay ku dareemayaan inay tagaan Laascaanood dadka qaar oo Laascaanood taga waxay leeyihiin inay tahay meeshii calanka Soomaaliyeed laga taagay ee xorriyadda ku dareemay in maanta aan tagno 60 sano kadib farxad ayay noo tahay runtii waxyaabo aan caadi ahayn ayaa laga soo tabinayaa Laascaanood kuwaas oo muujinaya sida ay arintan ugu weyn tahay guud ahaan reer Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo haddaba daawadayaal yani waxyaabaha ku soo kordha socdaalka iyo safarka barnaamijyadeena iyo sidoo kale wararkeena kale ee soo socda ayaan idin kula wadaagi doonaa adinkuna waxaad noqon doontaan qofka ugu horeeya ee xogta ugu horeysa halkan ka hela dhinaca kale daawadayaal hadii aynu eegno madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa ay soo saartay war saxaafadeed ku saabsan shirkii la rajeynayay in uu dhaco baaqi madaxweynaha iyo gogashii uu fidiyay waxaana lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda oo casuumaad ku saabsan madasha wada tashiga qaranka u diray madaxweynayaasha dawlad goboleedyada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya baaqi midnimada iyo wada tashiga qaran ee 31 Maars 2025 ayaa casuumaad u fidiyay ayaa la yiri madaxda dawlad goboleedyada si ay uga qayb galaan golaha wada tashiga qaranka sidoo kale madashan oo uu madaxweynuhu ku baaqay oo ay ku midaysan oo dabcan ku midaysan hal ilaa labada bishan waa bisha soo socota ee May ayaa muhiim u ah xaqiijinta midnimada qaranka iyo sidii wadajir loogu dhameystiri lahaa howlgalka xoreynta iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wada tashiyo la yeeshay ama la yeelan doona ayaa la yiri waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay in ay wada tashi iyo wada shaqayn iyo iskaashiba ay lagu xoojinayo danaha dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay la yeelato dhammaan cid kasta oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya marka waxa muuqata in madaxtooyadu wali aysan aqbalin baaqi beesha caalamka oo ahaa in shirka uu noqdo mid daahfuran isla markaana waxyaabaha looga hadlay lagu soo daro arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka xubnaha mucaaradka ayaa wali sidoodii dhaliil u qaba sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya si faahfaahsan uma sheegin Jubbaland shirkan ma ka qayb galaysaa mise waa ay ka maqnaanaysaa laakiin marka sida qoraalka ama hadalkii hore ee madaxtooyadu ahaa loo eego waxay ka dhigan tahay in dawladda Soomaaliya aysan si rasmi ah u aqoonsanayn una hambalyeeynin doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe sidaas daraadeedna shirkan uusan qayb ka ahayn waxaa sidoo kale shaki badan uu ku jira Saciid Cabdullaahi Dani shirkan ma ka qayb gali doonaa iyadoo uu waliba su'aalo badan la iska weydiinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika ku sugan wadanka Turkiga halkaas oo uu kaga qayb galayo shir aad muhiim u ah oo ay dawladda Turkigu soo agaasintay waxaana hadda madaxweynaha la filayaa shirkaasi marka uu ka soo laabto kadib ee uu Muqdisho yimaado in la bilaabo qabashada ama bilaabida shirka uu madaxweynuhu hadda ama madaxtooyadu soo saartay ee 1 ilaa 2 bisha soo socota ee Maarso waa May qabsoomi doona haddaba daawadayaal wixii warar ee ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan halkan isha ku haaya si aysan idin dhaafin wararka daqiiqad kasta aan halkan ku baahiyo waxaynu soo gudbinaynaa xog kasta oo ay tahay inaad ogaato waliba waqtiga ku haboon inagoo xaqiijinayna يعني حقيقة حقتاس يسدو كله إن دعوة أن لو ذاقنا حاجة دمسترن مركنا لجوجا دقيقة كستر هالكان أيان إذا كل شيء دونا وحكستعو كعصب حالة السياسة ضلك أيه حتى العالم
barnaamijkan mid lamid intayna ku kulmayna saaxiibayaal waxaan u leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh